kulan magaalada muqdisho ay ku yeesheen saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa ay uga hadleen erey bixinta ku habboon qayb ka mid ah badda soomaaliya oo ay kenya muran gelisay wariyahayaga magaalada muqdisho inooga soo waranta kaafeeya daahir ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada muqdisho ka soo dirtay kulan ay magaalada muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah wariyayaasha soomaaliyeed ayay ku go'aamiyeen wixii maanta ka dambeeya in warbaahinta soomaalidu aysan adeegsan erey bixinaan u daneynayn danta dalka soomaaliyeed sida muranka badda ee soomaaliya iyo kenya taasoo beddelkeeda loo isticmaali doono badda soomaaliya ee kenya muranka gelisay kulanka ayaa sidoo kale waxaa laysku afkartay in wariyayaashu dhexdhexaad ay ka noqdaan qadiyadda soomaaliya wariye aways r ayaa war saxaafadeed kulanka ka soo baxay u akhriyey shirkan wuxuu ahaa shir wadatashi oo ku saabsan mas-uuliyadda saxafiyiinta soomaaliyeed marka ay timaado danaha qaranka wuxuu socday waqti fiican oo ay isku arkeen milkiiliyaasha agaasimayaasha tifaftirayaasha wardoonayaasha soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee saxaafadda ku jira ama warbaahinta waxaa laga soo saaray ugu dambeyn warmurtiyeedka waxaa laga soo saaray dhowr qodob dhowrkaas qodob waxaa ay kala yihiin kow in wariyaasha soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda la xiriirta difaaca dalka tan labaad in wariyaasha soomaaliyeed ay iska hubiyaan xaqiiqda wararka ee daabacdo warbaahinta kenya oo ay soo xigato warbaahinteenna soomaaliyeed saddex laga bilaabo maanta in warbaahintu aysan adeegsan ereybixinada qaar oo ku qaldan arrintan taasoo aan tusaale ahaan soo qaadan karno erayga ah muranka badda ee soomaaliya iyo kenya taas beddelkeedna aan isticmaalno badda soomaaliya ee kenya ay muranka gelisay qodobka afraad in wariyaasha soomaaliyeed ay ka feejignaadaan tabinta wararka aan caawinaynin nabadda iyo wada noolaanshaha qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ku jira waxa waaye in la sameeyo barnaamijyo iyo wareysiyo joogto ah oo laga qaybgelinayo dadka indhaha u ah bulshada soomaaliyeed sida sharciyaqaanada kafee daahir ibraahim soomaali kewel magaalada muqdisho